tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si habsami leh ugu soconayay maalmihii la soo dhaafay idaacadda City FM ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay. Warbixinta warkaas waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool. xarunta idaacadda City FM ee magaalada Jowharna waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo soo bilowday kooda bisha, waxaana maanta tartamayay wadajir group iyo nasiib group oo u tartamayay kaalinta koowaad iyo tan labaad. waxaana kaalinta koowaad kusoo baxay wadajir group, halka nasiib group ay kusoo baxday kaalinta labaad. sidoo kale SYL group ayaa gashay kaalinta saddexaad. gudoomiyaasha gruubadii maanta tartamayay oo la hadlay Africa Cable ayaa waxay cabireen dareenkooda. salaamintiin salaam kadib, halkan waxaan ka salaamayaa gruubka wadajir gruub iyo SYL iyo saaxiibo kale oo deeri ah ka mid ah liidarka hogaamiyaha ee walaalaha gruub. waa salaamintahay Cabdiraxmaan Yuusuf, waa salaamintahay waana mahadsantihiin SYL. waxaan wajinayaa gruub wadajirna, waxaan wajinayaa gruub hambalo. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا ما تنوع ولجير جروب ترتن تاين لقى لنا صنفان القاع ولا لين اس واي ال جروب وترتن ان قاعد يوفر عسلنا هاي اللي بدو جروب يو جروب فاين عن قفا ديبا ان حقير الله جروب هاي رسو هاي الضمي ان شاء الله جروب ولا يستعى جروب في سكر انتو انتا وحنا ان عقدد هي عقور مقاجر انتو وعن هل كان كسر ما يا عنو وما دعينا يا دمان جروب بدي قصوة قاعد ترتن كا انت انا سير بولو ساعي واسين هاي كان سوق قارا محان دان ان شاء الله وقت ايا سيدا ان ايا waqtiga ayaa sidaa sameeyay insha allah nasiibkeenana mar kalena ayuu soo bixi doonaa. waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha group wadajir iyo sidoo kale anigaana ka reebaydin taageerayaasha walaalaheena SYL. insha allah labada group waxaan ku rajaynayaa group wadajir ah ayna ku wada faraxsan. ugu dambeenna waxaa natiijada ku dhawaaqay dambiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. sidoo kale iyagana wax ka faa'iidaysan mahalin maherin su-aal guushana waxa ay halkaasi ku raacday wadajir group oo saddex dhibcood qaatay.